واحدة صحافة ده سومالي لان ما انت وحن هلكن كقابنا يا وكسي الدين يا ان باق نباداد انو الدرا انو لبدا الشعيب بيالود اولا لها اه كتر سن قبل كسول علادو اي كدح سعطو een labada beelood waxaan leeyahay dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badan oo horena lagu soo yiri waxa lagama maarmaana in maxaan ku dhahdaayey colaada la afjaro xabadda maanta socota in la joojiyo dadka shicibka ah in loo turo laba isku degaana baa tihiin laba dhaleeyaa baa tihiin labada isku noola baa tihiin shareecada islaamka ilaahay qur-aanku soo dejiyey sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam labaduba waxay ina farayaan in colaada la joojiyo dhaqankeenna wanaagsanina ee reer somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado in colaada la joojiyo in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtay iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeyey iyo laba ilmaabtay iyo laba habr wadaaga bini-aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismacnaafacadsadaan labada beelood waxaan xasuusinayaa ayaa u sheegaya colaadan maanta socotaa waxaay bilaabantay labadii kun iyo labadii ilaa labadii kun iyo labadii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda somalilan dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xiliyada xilalka soo hayay dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda somalilandna dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka ay hor yaalla ah arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad darro wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaan ku dhahdaayey aan la siinaynin janis aan waqti la siinaynin in laga heshiiyo waxaan leenahay markaa colaada ninba inan baa ku dhashay inan baa ku dhintay inan kuma dhasho waxaan leenahay colaada ha la joojiyo gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min koob iyo labaatan qof ayaa la dhaariyey iyagaa nabadii saxeexay iyagaa mas-uuliyaddii qaaday mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo dhallinyarada waxaan leenahay dagaalka shalay iyo maanta dhacay iyo kii ka horreeyey sideed bilood muddada socday iyo kii ilaa labadii kun iyo afartii socday dadka ku dhimanaya boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waa dhallinyaro mustaqbalkeediile waayaheediile quruxdeediile maxaan ku dhahday dhalinyaranimadeediile dhalinyarada waxaan leenahay dadkana ha la aqbalo colaadana ha la joojiyo waxaan ku soo ururinayaa colaadani iskama socoto colaadani iskama dhacayso colaadan dad baa hurinaya dad baa colaadan hurinaya
dadka colaadda hurinaya waynu dahawshooda waynu arki doonaa iyo waynu geli doonaa oo tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane ragga colaadda hurinaya colaadda joojiya. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa qurbajooga labada beelood. Waxaan leenahay qurbajooga labada beelood degaamadiinna waa ka warhaysaan, beelihiinna iyo dadkiinu halkay degan yihiinna waa ka warhaysaan. Meelaha laga abaabulayo ee taakuleenada laga soo dirayana qurbaha ka mida. Waxaan leenahay saaxiibayaal walaalayaal, degaamada dadku ay degan yihiin taakuleen colaad lagaga huriyo uma baahnee. Waxay u baahan yihiin taakuleen waxbarasho, caafimaad, xarumar lagaga sameeyo ayay u baahan yihiin. Adduunyada dhulalkii ilbaxnimadu ay muddada taariikhda dheer kasoo jirtay baa joogtaan. Waxaan jecellahay arintaa in aad joojisaan, waxaan jecellahay arintaa in aad iska kaashataan. Waxaan ku dhahdaayey degaamada horumarkooda ee aydan ku tartamin oo aydan ku kala qaybsamin degaamada colaadooda taakuleynta loo hurinayo. Waxaan leenahay ilaahay talada toosan hayna waafajiyo, ilaahay idinkana taladiina talada toosan hayna waafajiyo. Dadka gacanta ku haya arrinkaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey 2022 ilaa iyo muddada ay soo jirtay cidda quli hawsha wax ka qabadkeeda iyo diyaar garowgeeda iyo dhexjoogeeda iyo hawsheeda jirtayna waxay ahayd maamuladii kala dambeeyey ee dowladda Soomaaliland ilaa iyo iminka wixii loo adeegsanayana ciidamada ahayd. Hawshan waxaan leenahay waxaan labada beelood ahayn ee degaamada kala ah ee gobollada kala ah aynu guddigeen isugu tagno inaynu colaaddaa joojinno cid waliba gacanaha ka geysato. Colaadda waxaan leenahay ha la joojiyo, nabad arrinta dib ha loogu soo dabaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.